kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furudaa. Wararkii ugu dambeeyey, wasiir caan ah oo ka tirsan filla Soomaaliya ayaa si weyn cunuqabateen u saaray beesha muduulood, isla markaasina mashaariic aad u fara badan oo loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe is hortaagay, isla markaasina xafiiskiisa kusoo xirtay. Wasiirkani oo xiriir hoosele leh ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa mashaariic aad u fara badan oo ka faa'iidaysan lahaayeen reer muduulood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa is hortaagay. Wasiirkani wasaaradda qorsheynta iyo qaranka Jamaal Maxamed Xasan ayaa in muddo ah waxa uu hortaagan yahay mashaariic loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan dhulbeereedka gobolka Shabeellaha Dhexe ee aad u fara badan yihiin reer muduulood. Mashaariicdani oo ay ku baxayso malaayiin doolar ayaa waxaa kuwa lagu horumarinayo beeraha ka hortaga fatahaadda webiga iyo mashaariic loogu talagalay in lagu abuuro iskaashooyinka ku dhaqan ee deegaanada Shabeellaha Dhexe. xilligii dowladdii kacaankii waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe laga hirgeliyey mashaariicyo lagu horumarinayo wax soo saarka dalka, kuwaas oo isugu jiray warshado, beero iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda dalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo sanadihii u dambeeyey ka hirgelinayay mashaariic dhaqaale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay u soo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicyo cusub oo ay doonaysa inay ka hirgeliso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalo iyo naqshadihii loogu talagalay mashaariicdaasi ayaana lala wadaagay wasaaradda qorsheynta qaranka Nasiib Xuma. Waxaa mashaariicdaasi ishor istaagay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan isagoo aan bixin wax sababa, isla markaasina xaasidnimo uu ka qabo ama uu doonayo inaysan gobolkaasi horumarin, ayuu hoosta xafiiskiisa kusoo xirtay. mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa u sheegay warbaahinta inuu wasiirku si ku talagal ah ayuu uga hor yimid fulinta mashaariicdaasi. taabagelinta mashaariicdani oo diyaar ah ayuu Jamaal waxa uu naqshadii iyo qorshihii ku xirtay xafiiskiisa isagoo sheegay in aynan dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u ahayn taabagelinta mashaariicdaasi xilligani. safiirka u fadhiya Shiinaha ee Soomaaliya waxa uu soo qoray qoraallo annaga ayuu nala kulmay isaga oo codsanaya in mashaariicdaasi lagu faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, laakiin wasiirka ayaa ka biyo diiday xaqiiqdana nama uusan siinin sababta uu ishortaagay. sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda oo magiciisa laga qariyay warbaahinta. waxa uu ku daray waxa uuna naga amray ama nagu amray in aan marnaba la qaabilin safiirka ilmaha isaga u bixiyey amar dambe. safiirka ayaa dhowr mar codsaday kulan uu la yeeshay wasaaradda, laakiin waa la baajiyey, oo taasi waxaa baajiyey wasiirka wasiir Jamaal. Jamaal oo ah shaqsiga ku caan baxay qabiilaysiga iyo musuqa ayaa u muuqda mid kasoo horjeeda in mashaariicda laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasina aad ugu xoogan yihiin reer muduulood. si haddaba loogu hortago qorshahaasi guracan ee wasiir Jamaal, waxaa lama huraan ahay in xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo su-aalo ka weydiiyaan Jamaal sababta uu hor istaagay fulinta mashaariicdaasi dalka Shiinaha uu soo dhiibay. sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada Shabeellaha Dhexe waa in ay si degdeg ah ula kulmaan safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Mudane Khin Juan oo fadhidiisu yahay xarunta Xalane, si ay u helaan xogta rasmiga ah ee la xiriirta cunaqabateynta uu wasiir Jamaal kusoo rogay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina wax weyn lagu weydiiyo. si kastaba ha ahaatee, dadka reer muduulood, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu farayaa inay dhiig isku yeelaan, islamarkaasina wasiirka ay ka dalbadaan su-aalo in ay weydiiyaan, islamarkaasina la weydiiyo mashaariicda lasoo diyaariyey oo diyaarsan oo miiska saaran, naqshadiisana ay soo gudbisay, lacagtiisana ay soo gudbisay dalkaasi Shiinaha muxuu u haystaa. si kastaba ha ahaatee, Jamaal ayaa kasoo jeeda reer Puntland, islamarkaasina waxaa lagu tiriyaa inuu aad ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo, isla markaasina wax uusan Farmaajo amrin uusan qaban karin, maadaama dhinaca kalena saaxiib uu kala yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. fadlanna dhinaca kale, jabuuti oo dadkii ugu badnaa maanta keliya laga helay cudurka caabuqa 19, wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Jabuuti ayaa sheegtay in maanta la diiwaangeliyey 156 kiis oo cusub oo ah dad laga helay cudurka caabuqa 19 cusub. wasaaradda ayaa sheegtay in 156 kiis la helay kadib baaritaano lagu sameeyey 494 qof. 156 kiis ayaa ah tirada ugu badneyd ee kiisaska caabuqa 19 ee Jabuuti ay diiwaan geliso 24 saac gudahooda, islamarkaasina aad u badanaya. tirada guud ee dadka xanuunsan ee ku dhacay dalkaasi Jabuuti ayaa hadda gaaraya 591 qof, iyada oo 73 qof ka mid ahay ay ka caafimaadeen, ilaa hadda 2 qof oo ka mid ahay dadkii cudurka uu ku dhacayna ay geeriyoodeen.
madaxweynaha jabuud ismaaciil cumar geele ayaa 14-kii bishan ku dhawaaqay in 10 maalmood oo dheeraad ahi lagu darayo xilligii hore ee dadka loogu sheegay inay guryahooda ku sugnaadaan si loo xakameeyo faafinta cudurka caabuqa 19. Si kastaba ha ahaatee, geerida iminka Jabuuti ka dhacday waxaa ka badan Soomaaliya oo ah 5 qofood halka 80 qofoodna ay xanuunsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, shalay oo keliya dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa la yidhi 2,400 oo qofood ayaa ku dhimatay cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku ahaa dalkaasi Mareykanka. Dhinaca kale, Liibaan Axmed oo lagu dilay toogasho qorshaysan oo ka dhacday magaalada Beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil toogasho ah oo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay rag hubaysan iyo bistoolada ugu geysteen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jooga gobolkaasi. Askarigan la dilay ayaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guudada 5aad ee qaybta 27-aadkaasi oo ragga hubaysnaa ay ku dileen xaafadda Bunduweyn ee magaalada Beledweyne ee caasimadaasi gobolka Hiiraan. Askarigaasi oo lagu magacaabi jiray Liibaan Axmed ayaa ka hor inta aan la dilin iska caabin kala hortagay rag hubaysan ee weerarka ku soo qaaday, isaguna ugu dambeyntii u geeriyooday rasaasayntaasi halkaasi kaga dhacday. Ragga hubaysnaa ee fuuliyay dilka askariga ayaa isla markiiba goobta isaga baxsaday, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal lahaa islamarkaasina reer Bunduweyn ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa gaaray goobta dilkaasi uu ka dhacay, kuwaasi oo meydka askarigaasi goobta ka qaaday, kadibna baaritaan kooban ka sameeyay aaggii iyo xaafaddii dhammaan wixii halkaasi marayay iyo wixii ka baxay. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxday taliska ciidamada amniga ee maamulkaasi Beledweyne oo ku aadan dilka askarigaasi loogu geystay magaalada Beledweyne. Weerarada noocan oo kale ah ayaa badanaa waxaa fuliya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegta mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana soo baxaya warar sheegaya in kooxdaasi ay geysteen dilkaasi islamarkaasina goobta isaga baxsadeen. Beledweyne ayaa maalmihii u dambeysay aad ugu nabdoon dagaalada noocan oo kale ah ama weerarada qorshaysan, maadaama gobolkaasi si weyn nabad looga dhigay islamarkaasina hareeraheeda ay Soomaa ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, maanta ayaa ahayd markii guddoomiyaha gobolkaasi oo si xoogga kula wareegay kii horena oo kala wareegay, laakiin xal waara laga gaaray. Isla Beledweyne ayaanu ku jurnaahay dhinaca kale, xal laga gaaray khilaafkii maamulka gobolka Hiiraan oo soo idlaaday kidib markii ugaaska beeshaasi iyo nabadoonnada beelaha kasoo kala jeeda ee gobolka Hiiraan ee halkaasi isugu tageen iyo Jabuutiyaanka. Waxaa maanta xal laga gaaray khilaaf dhinaca maamulka gobolka Hiiraan oo 3 toddobaad lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ee lagu magacaabo Cali Jeyte, islamarkaasina hawshiisa iska sii watay intaanan xilka lagu wareejin. Kulan saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee laga qaaday Cali Maxamed Carraali wuxuu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaasina guddoomiyaha xilka laga wareejiyey hor u diidanay 2 toddobaad, isagoona shalay la sheegay inuu sheegtay $185,000 oo dollarka Mareykanka, maadaama uu yiri xafiiska dhismaha ayaa iga gashay. Kulamada ayaa waxaa qayb ka ahaa ugaaska gobolka Hiiraan, ugaas Xasan, ugaas Khaliif, ugaas Roble, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27-aad, saraakiisha ciidanka Amisoome Jabuuti iyo xubno kale, iyadoo ugu dambeyntii khilaafkaasi jiray xal looga gaaray islamarkaasina si nabdoon oo u wareejiyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraale oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 cisho ahi ka hor kulan uu la qaatay ugaas Xasan, ugaas Khaliif, ugaas Roble uu go'aansaday inuu xilka wareejiyo, isagoo oon tilmaamay in uu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isna hadlay ayaa ugu mahad celiyey Cali Maxamuud Carraale go'aanka uu qaatay, isagoo sheegay inay siyaasadda ka wada shaqayn doonaan, islamarkaasina meel ka soo wada jeesa doonaan. Tallaabadani xil wareejinta ah ee uu qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraale ayaa daba socota kadib markii ciidamo uu watay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay si awood ah ula wareegeen xarumaha maamulka gobolkaasi. Xalay 2 habeennimo ayay si toosa ula wareegeen, maadaama qorshe hoose ay la galeen saraakiishii korkore ee aan ilaalinaysay guddoomiyihii hore markii ay kasoo baxeen loogu galay qolka, islamarkaasina kuwii caadiga ahay waardiinaya si toosa loo qabqabtay. Kadib ayuu asigana isdhiibay, islamarkaasina horeyba uu sheegay sida aan kusoo akhrinay warbixintaynii, uu sheegay 2 beri ka hor inuu go'aansaday inuu xilka wareejiyo si nabdoon. Halka uu ku sugan yahay iminka ayaa ah xaruntii islamarkaasina mar allaale markuu ku wareejiyey gudaha magaalada Beledweyne ayuu joogaa. Wixii wara kusoo kordha si toosa ula soco calan sida media, fadlan nala joog.